waxaa maalintii labaad magaalada Boorama ka socda shir lagaga hadlayo sidii loo hirgelin lahaa qoondada haweenka reer Somaliland. Waxaana shirweynahani haweenka lagu soo casuumay marti sharaf kala duwan oo reer Somaliland ah. Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isla markaana ka tirsan guddiga ilaalinta hantida qaranka, xildhibaan Cabdiqaadir ayaa ka mid ahaa marti sharafta lagu soo casuumay shirweynahani lagu lafaguraya sidii haweenka reer Somaliland loogu hirgelin lahaa qoondo u gaara. waxaana uu wareysi gaara u siiyey telefishanka caalamiga Star TV. Xildhibaan, saad kulibaad og tahay halkan shirka qoondada haweenka lagaga hadlayo shalay Boorama ka furmay ayaad ka soo qayb gashay, qaabkaad uga soo qayb gashay iyo muhiimadda uu shirkaasi u leeyahay haddii aad aniga iyo daawadaashaba aad nala wadaagto. Aad baad u mahadsan tahay. Anagu waxaan nahay xildhibaanadii golaha wakiilada, haddana waxaan nahay kokis 7 xubnood ka kooban oo kaqabida inay u ololeeyaan haweenka. Way haweenku waa lafdhabarta Soomaaliland, lagamana maarmi karo. Marka dhowr goor way ku cawdeen in wax lala raadiyo, marka sidaasaanu ugu nimi inaan wax la raadino. Waxay xaq u leeyihiin, de waxay aanay xaq u lahayn dee cidna la raadimayso. Wixii dee sharcigu wax ka qabana, kulli mar walba sharciyada la isula imanaya. Laakiin waxaanu aaminsanahay haweenku inay yihiin lafdhabartii dalka, xaaladihii dalka soo marayna inay qayb libaaxda ka qaateen dagaaladii sifi woolka meelihii bidnaa gabadhii heerka ay gabadhuhu maqnayd waynu ogeyn heerka noloshooda say u dhisnayd iyo say u dadaali jirtay. Marka gabdhuhu dee kulli waa hooyadee, waa maamadii, waa xaaskii, waa caruurtaad. Marka marna lagama maarmi karo in loo hiliyo. Waxay xaq u leeyihiin lala doono, dee waa waajib dastuuri oo nafaraaya. Dastuurkuna qodobka 60-aad baa u jideynaya, laakiin qodob kale oo ka hor imanaya waa u jiraa oo lambareyd. Laakiin hadda mar haddii dowladdii ogoshahay oo dowladdii u dirqeyta madaxweyne weydiiyey lagu soo jeediyey, kulli anagana waanu dadaalnaa, saasaanu sidinahaasaanu nimi, waana wadnaa galabtan waa la soo xidhaya insha allah. Dadka qaar baa markay dhalalayaan shirkan, asxaabta xisbiyadu aysan ka wada hadalba, markaa sabab looga hadlaa aysan jirin bay qabaan. ruux walba wixii golahuna sharciyey unbaa sharciya. Asxaabta qarankana dee waa asxaab qaran, waa loo ogolyahay, wayna joogeen qaarkood, wayna joogeen kuwa matalaya iyo kuwa xisbiyada ka socdo ka tartamaya. Waana goobjoog baa ahaydeen dee gabdhi markay hadlayeen, iyo gabadh walba sidii structurkii loo sameeyey iyo sidii qaabkii loo dhigay, 3 gabdhood oo 3 xisbi ka kala socda, odayaasha shalay waatay meesha joogeen. Marka waxaas waxa weeye dee wax lagu marmarsiyado maaha, wax un laysla qaatay un taana dee kolley inay iswada hadlaan oo iyagu isku ogaadaana waa lagama maarmaan. Laakiin anagu waxay wada wateen, ay dhammaan ay wada meesha wada yimaadeen. Anaguna dee kokaski baan nahay inaanu haweenka isgarab taagno, waxnoo diidi karaya ma jiraan. Dhanka kale, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Maxamed mar aan wax ka weydiinay xaaladda guud ee deegaanada bariga Soomaaliland oo xildhibaanku deegaan ahaan uu ka soo jeedo, waxaana uu sheegay in hadda ay meel fiicana marayso xaaladda guud ee deegaanadaasi bariga Soomaaliland. Duruufo horta mar caalami oo mar heer caalami ah baa yimi. Duruufahaas waxa weeye waa cabasho dadku ay cabanayeen. Hadda maanta meel fiican bayba joogtaa. Maanta dee waad aragtay beeshii ugu weyneed iyo madaxweynu say wada hadleen iyo say isu qanciyeen. Hawshuna maanta way fiican tahay. Dhowr colaadood oo kasoo noqnoqday oo aan ka xumahay gobolka Sanaaga laga soo doortayna, oo horena waan uga hadlay, haddana waan ka xumahay. Laakiin maanta wax kor loo qaado maaha. Dee meel fiican bay taallaa. Mar haddii reerihii ishayay ayba wada hadleen, ay hawsha gacanta ku jiraan. Waxaan leenahay halmay hambalyo, waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ilaahay haydiin fududeeyo. Dad walaalaa baa tihiin, beela isku lameen baa tihiin sidii ay horeba taariikhdu isu qortay. Marka waxaan leenahay qalbigiina burcad ilaahay haysu mariyo. Waxaan dagaal kalena xal maaha, faa'iideena kuma jirto. Dagaal wiil baa lagu waayaa, wiil laguma helo. Marka waan soo dhoweynaynaa sidaa ilaahay qulubtooda inuu isu soo jeediyo, beerkooda burcad isu mariyo ayaan ku talinayna, iyo wadajirkana ha ilaashadaan. Booramaad soo gaadheen, bal Boorama ka waran maxaad ku aragtay intii aad joogtay ilaashalay? Boorama waa hoyga aqoonta, waa laga dhiragsan yahay. Markaa dee faamiladii oo dhan baaba jooga, inkastaana dhallinyaradii in badan sarag. Aad baan usoo dhoweynaynaa inay hoyga aqoonta tahay oo dadku dhanna wax barteen. Marka alxamdulilah, hore inay u socdaan iyaga laftoodu inay bariga wax badan kala qayb galaan, maadaama ay hoyga aqoonta yihiin oo ay dadka wax u sheegaan oo yiraahdaan qoriga dhiga oo qalinka qaata. Sidooda baan rajaynaynaa insha allah. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.